halkan ayaan kaga tagi doonaa baabuurkii aan wadanay waxaana sababtay in aan halkan kaga tagno wadaliye ka jirta gudaha xaafadda ilaa 600 oo mitir ayaan hore u lugayn doonaa si aan uga war helo xaaladda xaafadda daami waxay ka mid tahay xaafadaha ugu dadka badan ee magaalada Hargeysa xaafadan waa inta badan ku nool yihiin dad danyar ah waa mid isku rarana oo aad u ciriiri badan waxayna gabi ahaanba ka aradan tahay dhammaan adeegyada aasaasiga ah ee bulsho sidoo kale xaafadan ma laha goobaha qashinka lagu qubo mana laha wadooyin sahli kara hadii dib ka dhacda xaafadan sida dabka oo kale meel looga soo gurmado hadii ay mid ka mid ah dadka xaafada ku nool geeriyoodo meydka waxaa lagaga saaraa degta qoysaska xaafadan ku nool oo aad u tira badan iyo xanaanada hooyada iyo dhallaanka oo ka kooban hal qol ayaa ah laba aad u kala weyn waxaanan wareysanay dadkii ku noolaa xaafadaasi waxayna nooga warbixiyeen xaaladooda nololeed intaasaan aanu ku codsanaynaa waxaan weeyaan waxaan ka doonaa dowladdan ku codsanaynaa inay si xaafadaha kale wax ugu qabato inay xaafada ugu qabato waayo xaafadani imankaanu ku jirnaa waddo qura ma leh haddii maanta qofku goob meel laga saaro ma leh markaa dowladda waxaan ku codsannaa inay si xaafadaha kale usoo gasho inay inta usoo gasho inay waddooyinka ka saarto midka labaad waxaan ku codsannaa inay suuliyaasha u qoto xaafada inay eegto inay baahideeda eegto inay xanuunkeeda eegto ayuu ka codsannaa dowladda markaa waxaan kala odhan lahaa anugu xaafaddu dowladdu waa ogaato aa soo gasho xaafadda wixii dhibaato ku hayana waa inay dowladdu ka qabataa anaguna waanu ku raacayn oo gaamaanu ku siinayna halkaa aan taaganahay waa kidinkaa horba noo bannaan kidinkaa hor hadday shadda galabnimo gaadho waanu xidhna awood laguma soo geli lama soo geli karo lagamana bixi karo cid soo mari kartaa ma jirto bartaasaa lagu dilayaa lagu baadhanayaa wuxuu haya laga qaadanayaa kidankaasaa la jibin lagugu jibinayaa habeen walba kidankaa waanu samaynaa nafteedaanan waxaan u waxayna inu waxayna inaanu iskaga leexin haddana habeen walba waa lagu jibiyaa dowladda waxaan ku codsannaa markaa bal inay wax ka qabato ee bal halkaa timaado ayaan dowladda ku codsannay wax nala aragto halkana dhex joogtan waa halkee ayaa wabalaygii taamiyo guray markaa marku guraabaad ku ciyaartaan inta uba lagu biyeysan yahayna xagee ku ciyaartaan kuma ciyaarmaha la garaan ku ciyaarno markaa maxaad codsanaysaan yaa inuu sabix waxaan ka codsanay inuu garaan ku ciyaarno noo sameeya ugu dambayntiina axmed cali bade oo ku magac dheer galaal oo ka mid a dhallinyarada xaafadda ayaa ka warbixiyey baahiyaha bulsho ee xaafadda xaggeedan joogno waa daami weliba waa baligii baa naga sareeya xaggana waa xaafadii laagaha weliba halkan doox bay u badanta inay tahay ee biyuhu maraan xaafadda baahidooda de lama soo koobi karayo xukuumad iyo mucaarad iyo dad ganacsataba xaafaddan maanta way dayacan tahay cid walbana way ogtahay keliyata maanta waxa loo baahan yahay xukuumad ahaan waxa loo baahan yahay maanta in wax loo qabto xaafadda hadday noqoto baasiyaha asaasiga caafimaadka waxbarashada muxuu haye dhallinyarada meel ay ku ciyaaraan ma hayaan iskuul ay si fiican wax ugu bartaan xitaa ma hayaan marka maanta xukuumadda waxaan uga baahannay isagaa maanta u madaxweyne muuse biixi hadday noqoto dhallinyarta iyo waxgaradka maanta waxaa loo baahan in laga qayb qaato loola soo jeesto dee cabasho ma walbaan madaxweyne la soo taagno waxba tarimayso dalkan waa loo sameeyey habeenada qaar waxaynu ka warsugnay inuu booqdo de xaafadaha dee halkan inuu booqdaana waa laasim inuu imaado xitaa baahidooda ka war helo baligii uri hala jabiya lama jibin roobabkii guugimaku bilaabmayaa ya dadkii baahi badan wadarkteeno saad usoo walaartayna soo wartan xashiishba xaafada agteed lagu gubayaa xaafada saameyn ku gelin kara meel ay geeyaan ma hayaan lacag xitaa isaga bixiyaan ma hayaan marka xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay gacan weyn ka geysato oo ay de usoo jeesato xaafadda xataa keliyata maaha baahidooda dee dadka way la simeen madaxweynima dadka takooraya wuxuu ku takooraya wasiir ku-xigeen buu dhaafin lahay agaasimi xaq u leeyihiin wasiir buuxi xaq u leeyihiin bara saabada taliyada ciidanada maalin kasta sushaanidu soo saaraa xabad reerka kuma jirto marka waxaan ka codsanaynaa inuu xukuumadda usoo jeesto dadkan uu gacan qabto ololihiisiba ku galaba inuu u garanayo xitaa deegaan ay la degan yihiin de marka waxaan ka warsugannaa bal wuxuu ku iyo tan uu soo wado bal wuxuu soo saaro uu la imaado xariir maxamed koosaar star tv xaafadda daami ee magaalada Hargeysa.